السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دواد مقال عصوب oo aan maanta markaasi kaga hadli doono ama aan kaga jawaabi doono su'aalaha qaar aad igu soo weydiiseen markaasi qaybta comment-ka inta aanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku ogeysiin lahaa markaasi inaan sameeyey goob aad markaasi si fiican igala soo xiriiri kartaan oo aniguna aan markaasi idinku soo diri karo waxyaabaha cusub halka waxaan idinku soo diri doonaa markaasi talooyin ku saabsan sidii qofku u horumarin lahaa markaasi productivity-giisa ama siduu kor ugu qaadi lahaa wax soo saarkiisa haddii ay noqon lahayd waxbarashada haddii ay noqon lahayd markaasi programmingka iyo weliba guud ahaan horumarinta nafta marka waxa aan kaa codsan lahaa markaas inaad is-registraysid waxaad ka heli kartaa linkiga hoosta ayaan ku reebi doonaa bartaasaad ku dhufan doontaa waxaad qori doontaa markaasi magacaaga waxa kuu soo baxaysa form deeta waxaad qori doontaa markaa magacaaga emailkaaga iyo numberkaagu muhiim maaha laakiin magacaaga iyo emailkaagu muhiim weeyaan marka please ha iloobin inaad bartaa is-registraysid si aad u heshid markaa talooyinkan inta aanan u gelin muuqaalkan marka hore soo fadhiiso soo qaado koob shaaxa ama koob kafeeya waan soo diyaarsaday wax walbana waa ii diyaar waa kan aan markaasi u gudagalno su-aalaha iyo jawaabahooda daawasho wanaagsan waxaa kaloo doonaya markaasi inaan sheego intaanan bilaabin muuqaalkan haddii aad daawatid channelkan ama videoyada aan gudbiyo oo aad jeclaysatay markaasi ha iloobin inaad markaasi subscribe saartid sababtoo ah maalindhowdoon eegayay boqolkiiba 55 keliyaata dadka daawada ayaa subscribe siiyey boqolkiiba 45 kale soo hadhay keliyaata way daawadaanuun wax subscribe may siin marka sheekadoodu duuban haddii aad xiisaysid programmingka codingka teknolojiyada horumarinta nafta iyo mawduucyada la midka waxa aan markaasi kaa codsan lahaa inaad subscribe siisid okay intaana warka sii badin waxaan toos u gelayaa su-aalaha su-aasha ugu horeysa waxay odhanaysaa markaas su-aasha ugu horeysa waxa markaasi soo qoray haajir cabdilaahi waxa uu leeyahay markaasi saaxiib luuqada sida c++, c, html, java, javascript, python ka waran kuwa haddaan si fiican u barto maxay iga saacidayaan yacni luuqado fara badan baad sheegtay luuqadahaasoo dhan haddii aad tiraahdid su-aasha labaan u kala qaadayaa sideen ku baran karaa iyo maxay iga saacidi karaan haddaan ku horey sideen ku baran karaa waxaan ku odhan lahaa markaasi inaad qaadatid mid ka mid ah sida tusaale ahaan c++ ama c inkastoo c++ iyo c yihiin laba luuqadood oo waxoogaa culus oo laga yaabo inay kugu yaro adkaato oonan kugula taliyaan inaad bilowga ku bilowdid laakiin sida luuqadaha java, javascript iyo python waxaan ku odhan lahaa markaasi mid ka mid a qaado ama java qaado ama javascript qaado ama python qaado deetana si fiican markaasi u baro oo maalin walba waqti u qoondee aad baratid oo aad ku practice garaysid kadib marka aad mid baratid luuqadahan programmingka ee laguu sheegaa si marka loo eego haddii aad mid taqaanid hadhoway kuu fududaanaysaa inaad baratid luuqada kale oo waxa yaro kala duwan un syntaxka codeka ah yacni qoraalkoodun baa kala duwan laakiin qaabka loo isticmaalayo sida loogu shaqeynayo iyo se u shaqeeyaan oo dhan way iswada shabahaan marka mid keliyaad hadda si fiican u baratid hadhow tolo way kuu fududaanaysaa inaad markaasi mid kale ku darsatid marka waxaan ku odhan lahaa hal mid qaado baro si fiican u baro deetana markaa ku xigsiya kuwa kale haddaan ku xigsiya qeybta su-aashaada qeybteeda kale ee maxay iga saacidayaan waxay kaa saacidi karaan haddii aan doonaysa inaad noqotid web developer haddaad doonaysa inaad noqotid muxuu ahaa software engineering haddaad doonaysa inaad noqotid muxuu ahaa computer scientist waxay kaa saacidi karaan marka lasoo duuduubo waxyaabo badan
waxay ku xidhantahay adigu waxaad doonaysid inaad noqotid oo luqadahan qaarba meel bay ku fiican yihiin inkastoo luqad keliyataba wax kasta lagu samayn karo oo muuqaal hore aan kaga hadlay haddana luqad walba waxbay ku wanaagsan tahay waxayna kugu xidhantahay adiga markaasi waxa aad doonaysid inaad noqotid haddii waxoogaa aad ku khalkhalsantahay waayo waan dareemi karaa qofku muxuu ahaa su-aalo badan buu qabayaa intuuna bilaabin wixii shaki badan baa kaga jira matanaad qaadataa waxaan ku odhan lahaa wax macnaa ma soo kordhinayso hal mid qaado si fiican u baro kadib inta aad baranaysid markaa adigaa kala fahmaya meeshaad u baahantay inaad baratid meeshaad ku fiicantay waxaad xiiseynaysid waxaan rajeynaya markaas inay jawaabtaasi ku qancisay adiga iyo markaas dadka la midka su-aasha noocaas oo kala qaba su-aasha ku xigta haddaan ku xigsiiyo waxa soo qoray su-aashan markaas cabdalla guure waxa uu leeyahay markaas ustaad aad baad u mahadsan tahay adiga mudan walaal sawirada quruxda badan buu leeyahay xageed kala soo degtaa fadlan imageska meeshaad ka hesho iga caawi sawirada waxaan kala soo degaa ama fideoyada aan marmar soo qaato muxuu ahaa 2 website ama 3 website waxa aan kasii xasuustaa markaas Pixabay website la yidhaahdo iyo Pixels labadaasa badankaan isticmaalaa ka kale waxaan malinaa in la yidhaahdo video something laakiin labada aan isticmaaleen sawirada kala soo degaa wax weeyaan Pixabay iyo pixels.com labadaba .com baa markaa raacsan su-aasha saddexaad haddaan ku xigsiiyo markaas waxaa soo qoray markaas qamar halkuun iga raali noqo haddaan magacaaga si qaldan u spelling garay waxa markaas uu leeyahay qofkaasi walaal hal shay baan rabaa anigu jaamacad umaad gelin miyaa mise maxaad baran jirtay markii hore yacni maad lahayn background CS ah waa su-aal wanaagsan anigu muxuu ahaa iminka ayaan muxuu ahaa sanadkii koobaad ee jaamacadda dhigtaa jaamacad la yidhaahdo markaasi KTH oo Stockholm ku taala oo ka mid a markaa jaamacadaha ugu wanaagsan guud ahaan Europe oo dhan marka laga hadlayo dhinaca technology-da laakiin intii ka hor intii aanan gelin aniga markaas waxaan ahaa self-taught programmer yacni anigaas baray inkastoo high schoolka aan qaatay program la xidhiidha markaasi sida loo design gareeyo ama loo code gareeyo muxuu ahaa gamemka game development aan dhigan jiray high schoolkii laakiin inta ugu badan coding iyo web developmentka aniga markaasi isbaray waxaan rajeynayaa inay jawaabtaasi tahay markaasi jawaab waafi ah haddaan hore uga sii socdo waxaa soo qoray markaasi abshir maxamed xaraay wuxuu leeyahay ustaad waan kuu baanay ee qaabkee kula soo xiriira muxuu ahaa waxaan leeyahay emailkayga waxaad ka heli kartaa qeybta descriptionka ayaan ku qori doonaa waxa kaloon leeyahay markaasi Facebook raindrop Somali baa ku qoran bartaasna waad igu soo diri kartaa laakiin sida ugu wanaagsan muxuu ahaa aan iskula xiriiri karno waxaan malaynayaa inay tahay inaad qeybtan commentka muxuu ahaa aad su-aalahaaga iyo waxyaabihii aad qabtid aad ku dhaaftid haddii wax khaas oo aanan qori karin oo doonaysid markaas ina anigii adiga inoo dhexaysana emailkaad igala soo xidhiiri kartaa haddii ilaa idhaahdo waxaa kaloon kugu gubaabin lahaa inaad markaasi iska diiwaangelisid formka aan bilowgii videoga ku sheegay meesha waxa aan idinku soo diri doonaa markaas waxaan idinku soo diri doonaa talooyin la xidhiidha teknolojiyadda programmingka horumarinta nafta iyo mawduucyada marka qof kasta oo ku xidhan channelkan waxa aan markaa ku guubaabin lahaa inuu iska diiwaan geliyo meeshaas keliyaad waxa u baahantayna magacaaga qortid iyo emailkaaga kadib aan waxaan helayaa markaas macluumaadkiinii halkaasaan markaas si fudud idinku soo diri karaa wixii aan u arka markaas inay idin anfacayaan haddaan hore usii socdo su-aasha ku xigtaa waxa soo qoray cabdalla show wuxuu leeyahay cabdalla show saaxiib waxaan dhameeyey JS JavaScript
ma ku xigsiin karaa Angular JS ama React Native? Angular JS waxa weeyaan framework. dadku waxay isku khaldaan inay tahay library iyo framework, laakiin Angular waxa weeyaan waa framework JavaScript leeday. Saaidna way u ballaarantay markaas. haddii JavaScript aad dhamaysay, haddii aad JavaScript vanilla JavaScript aad si fiican imka u baratay, yacni waxay ku xidhantahay maxaad doonaysaa inaad samaysid. Angular JS waxaa lagu sameeyaa web applicationska. React Native-na waxaa loo isticmaalaa mobile development. marka adigu ma waxaad doonaysaa inaad samaysid website-yada mise waxaad doonaysaa inaad samaysid ababka? su-aashan waxaan u malaynayaa inay ku xidhantay adiga ahaan inay kugu xidhantay. marka waxaan ku odhan lahaa adigu go-aanso ma waxaad doonaysaa inaad ababka mobilada samaysid mise waxaad doonaysaa inaad web applicationska samaysid. haddii aad doonaysid web applicationska inaad samaysid, Angular way fiicantay, inkastoy ka yara adagtay React, oo waxaan anigu ku odhan lahaa waxaad bilowdaa React JS. React JS waxoogaa way ka yara fududahay Angular, oo React waxa weeyaan library weeyaan, maaha framework dhan. marka uma baahnid inaad waxaba wada garatid si aad u samaysid web applicationska. laakiin Angular waxay kaga duwantahay waa framework dhan oo u baahan inaad wax badan fahantid. laakiin iyaduna waxa faa'iidadeeda ka mid ah haddii aad hal mar si fiican wada baratid, hadhowtalo ay kuu fududaanaysaa inaad samaysid web applicationska. marka taradayda waxay tahay kadib markaad u soo go-aansatid kaad doonaysid inaad samaysid ma web applicationska mise mobile developmentka, kadib waxaad doorataa markaas ama Angular ama React JS. React Native waxa weeyaan markaas mobile developmentka. haddaad doonaysid inaad ababka samaysid mobilada, markaa dooro markaa React Native. waxaan rajeynayaa markaa jawaab waafi ah inay jawaabtaasi tahay. haddaan hore usii socdo, muxuu ahaa su-aashan waxaa soo qoray qof ay ugu qorantahay markaasi Fambroch. walaal buu leeyahay Swift maxaad u dhigi weyday? Swift intii aanan JavaScript bilaabin ayaan doonayay markaas inaan ama JavaScript bilaabo ama Swift. kadib idinkaan weydiiyey oo waxaan sameynay codayn. 82% waxay u codeeyeen markaas inaan JavaScript bilaabo. marka wax yar baa u codeeyey inaan Swift bilaabo. marka that's why aan u bilaabay JavaScript. taas kama dhignay inaanan bilaabayn Swift, inkastoo iminka ay soo baxday muxuu ahaa Swift UI oo markaas ka cusub Swift. insha Allah mustaqbalkan waan rajeynayaa markaa inaan bilaabo marka aan waqti fiican u helo. dhibaatadu waxa weeyaan waqtigaygiiba aada u kooban, marka koorsooyinka xitaa kuwaan bilaabo badanka waad aragteen si fiican, yacni maalin kasta ma soo geliyo ama week kasta ma soo geliyo. sababta waxa weeyaan waqti fara badan ayaanan u hayn markaas. laakiin insha Allah waan bilaabi doonaa, waanan ku rajo weynahay. su-aasha ku xigta ama muuqaalku waxoogaa u dheeraaday, waxa aan markaasi jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo su-aashan. waxa uu leeyahay saaxiib sidee ku noqdaa, waxa soo qoray Saacid. waxa uu leeyahay Saacid markaas saaxiib sidee ku noqdaa professional hacker ila tali walaal. muxuu ahaa haddii aad doonaysid markaas inaad noqotid hacker, isweydii maxaa aad yacni hackerku ka duwan yahay waxyaabaha kale markaad baranaysid. waxaad isweydiisaa sabab aad u baranaysaa inaad noqotid hacker. ma inaad dad ku dhibaataysaa, ma inaad tuug ku noqotaa, ma inaad dad ku dhacdaa, ma inaad waxyaabo sharciga ka hor imanaya isticmaashaa, mise waxay kaa tahay markaas inaad la dagaalantid dadkaas hakarada ee tuugta ah oo aad u shaqaysid sida tusaalahaan dowladda ama booliska ama waxyaabahaas. marka adu isweydii, sababtaa mas-uuliyad weyn weeyaan qofku markuu doonay inuu noqdo hacker ama wax lamid a. haddii aad doonaysid markaasi inaad, sababtaa taladan waxaan ku siin karaa keliyata marka aad doonaysid inaad noqotid qof markaasi la dagaalamaya dadka dambiilayaasha ama dad ku caawinaya ama markaa wax faa'iido leh bulshadii uu qabanaya.
taladan kuma siin karo haddii aad doonaysid inaad dad ku xadid, haddii aad doonaysid inaad markaasi muxuu ahaa yacni waxyaabo aan la ogolayn aad samaysid. laakiin taladan markaasi ku siin lahaa waxay tahay haddii ay markaasi kaa go-antay inaad noqotid hacker oo doonaysid inaad la dagaalantid dadka dambiilayaasha, ugu horeyn waxaad barataa muxuu ahaa Linux ama Windows system ama waxyaabo lamida, yacni si fiican u baro. waxaa ku xigsiisaa HTML oo kale waa inaa isagana si fiican u barataa. waxaa kusii xigsiisaa markaas luqad programmina sida C plus ama markaasi Python, labada mid ahaan si fiican u baro. waxaa ku xigsiisaa markaasi qaabka hardwareka computerka u shaqeeyo iyo systemkiisa iyo waxyaabahaas. ma raba inaan markaas jawaabta kusii dheeraado, keliyaati waxaan doonay inaan dul maro. waxaan rajeynaya laakiin inay jawaabtaas ku caawisay. intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa markaasi muuqaalkan ku saabsanaa markaasi jawaabaha su-aalihi aad isoo weydiiseen. fadlan haddii aad su-aal qabtid iigu reeb markaasi qeybta hoose. marmar ayaan sidan oo kale ama week kasta ama labadii weekba hal mar ayaan markaasi ka jawaabi doonaa su-aalahaas. waxaan isku dayi doonaa inaan su-aal kasta oo commentka lagu qoro ama qoraal aan kaaga jawaabo ama sidan oo kale aan kaaga jawaabo in aan markaasi ka jawaabo intii markaasi waqtigu ii saamaxo. aad baad u mahadsantay inaad daawatay. waxaan doonaya mar kale inaan idin xasuusiyo markaasi inaad iska diiwaangelisaan muxuu ahaa foomta aan hoosta qeybta description ka dhigay, si aan markaasi macluumaadyada iyo wixii faa'iido leh aan markaasi idinku soo diro oo emailadiina markaasi aan u kaydsado. ha iloobin markaasi muuqaalkan inaad like siisid.